waxaan ku gudoonsiin doonaa halkan qalab sportii oo isugu jira kubado iyo qalab kale oo sportii iyagoo loo keenay agas sportis iyo kubado waxaan ku maalsiin sida maartay de loo gacan qabteen waxaan xukuumadda ka weynayaan iyagoo xisbiga ka hadlay xisbiguna uu yahay runtii xisbi dhalinyaro oo waxa weeyaan musharaxa waxa weeyaan xisbigu uu yahay nin waxa weeyaan dhalinyarta aad u dhiirigeliya waxaan ka gudoonay xisbiga wadareen kubado iyo qalab sportii oo dhameystiran taadaan dhalinyarada xaafadda sheekh nuurna xisbiga waan soo dhaweynaa waanan la shaqaynaynaa waanan garab taaganay mar walba waa xisbiga dhalinyarta waa xisbiga haweenka waa xisbiga qof kasta xisbiga wadani marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu doorashada madaxtooyadana ku guuleysto aadna waanu soo dhaweynaynaa xisbiga wadani waan mar kastana nahay xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa gabciyaarada dhammaystiran waxa uu gaadhsiiyey dhallinyarada degmada gacan libaax ee magaalada hargeysa gaar ahaan xaafadda sheekh nuur agabkan ciyaareed ayaa ahaa mid dhallinyarada xaafaddaasi ay baahi weyn u qabeen waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada gacan libaax ee xisbiga wadani sharmaarka garaad aadan iyo qaar ka mid a dhallinyarada agabciyaareedkaasi la gaadhsiiyey oo xisbiga wadani si weyn ugu mahadceliyey maanta waxaanu joognaa xaafadda sheekh nuur garoonka xaafadda sheekh nuur waxaanu 16 kooxood oo xaafadda ah ugu dhigaynaa koob ay ka soo qaybgeli doonaan kooxaha heerka saddexaad ee caasimadda koobkaasoo noqon doona koob ay soo qabanqaabisay maamulka degmada gacan libaax ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxaanu ku gudoonsiin doonaa halkan qalab sportii oo isugu jira kubado iyo qalab kale oo sportii waxaa ugu taagan yahay xisbiga mucaaradka ee wadani mar walba la shaqaynta dhallinyarta iyo dhiirigelinta dhallinyarta aada baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan xaafadda sheekh nuur oo runtii ah xaafadaha aadka looga taageera xisbiga mucaaradka ee wadani amala xaafadda killer kasta loo yaqaano waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee gobolka maroodi jeex mudan guddoomiye kusoo dhowo runtii waxa weeyaan xisbi ahaan iyo waxa weeyaan dhallinyar ahaanba in dhallinyarta la dhiirigeliya waxa weeyaan muhiim bay aada u tahay marka waxa weeyaan annagoo taa ka duuleyna dhiirigelinta dhallinyarada xisbiguna uu yahay runtii xisbi dhallinyaro oo waxa weeyaan musharaxa waxa weeyaan xisbigu uu yahay nin waxa weeyaan dhallinyarta aada u dhiirigeliya annagoo siyaasaddiisa ka duulinayaan waxaan waxa weeyaan garoonkan waxa weeyaan kilalka ku soo booqanay dhallinyartan oo waxa weeyaan tartan looga bilaabayay 18 kooxood tartankaasoo maanta waxa weeyaan u furmay sidoo kale waxaan markaa aada ugu mahadnaqayaa maamulka degmada gacan libaax oo iyaguka kaalin mugle ka qaatay waxa weeyaan inay dhallinyartan kubadaha iyo agabkaa soo gaadhsiiyaan tartanka qabsanaysa marka waxa weeyaan kulli hadal badan ma yaallo waxa weeyaan dhallinyartana aad baan ugu mahadnaqayaa annaguna waxa weeyaan xisbi ahaan de waxa weeyaan sida aan maantaba u garab taaganay dhallinyarta ayaa beri xisbigu markuu waxa weeyaan talada xilka fuulana dhallinyarta iyo waxa weeyaan cid kasta oo waxa weeyaan waddanka aba loo dhiirigelinaya maanta waa ay taariikhdu tahay 9kii January 2024 waxaa maamulka sare ee degmada gacan libaax xisbiga wadani uu qalab sportis oo dhammaystiran guddoonsiiyey dhallinyarta xaafadda sheekh nuur kuwaas oo iyaguna ka gudoomay xaafaddan sheekh nuur run ahaantii waxay ka mid tahay xaafadda xisbiga aadka looga jecel yahay aadkana looga taageerada badan yahay waxa kaleanu rajaynaynaa insha allahu inaan qalabku intaanu noqonay aan ka xisbi ahaan soo wadi doonno waa xisbiga dhallinyarta waa xisbiga haweenka waa xisbiga qof kasta xisbiga wadani marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu doorashada madaxtooyadana ku guuleysto aadna waanu soo dhaweynaynaa xisbiga wadani waan mar kastana nahay aad baan idin salaamaya aad baad umahadsantay haddaanu nahay dhallinyarada xaafadda sheekh nuur waxaanu ka gudoonay muxuu ahayey waxaanu ka gudoonay xisbiga wadani kubado iyo qalab sportii oo dhammaystiran taadaanu dhallinyarada xaafadda sheekh nuurna xisbiga waanu soo dhaweynaa waanaanu la shaqaynaynaa waanaanu garab taaganay mar walba hadduu ilaahay yidhaa marka iminka shaqadu bilaabatana xaafadda dhallinyarada oo dhan waanu isugu dubaridaynaa xisbigaasaanaanu la shaqaynaynaa hadduu ilaahay yidhaa iyadoo guddoomiyaha degmada gacan libaax oo aan kala wareegnay agab sportis iyo dhallinyarada magaraasa xaafadda sheekh nuur koobkii ka socday si ay magaraasa ayay magaraasa qurux badan bay noo soo ajiibeen anagu iyagoo noo keenay agas sportis iyo kubado iyo magaraansaayi si qurux badan noo soo qaabilay annaguna waxaan ka gudoonay si magaraansaayi qurux badan uga gudoonay agabkii sportis ay noo keeneen waxaana ku maadsanay sida maaragtay dee noo gacan qabteen waxaan xukuumadda ka weynayban iyaga oo xisbiya ka hadlay ibraahim jaakar cba tv hargeysa
ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقاقا حفيزكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121